waxay hoy u tahay makhluuqaad aad u tiro badan. Waxaa ku nool libaaxa lagu magacaabo Puma. Waxaa intaas u dheer xayawaano aad u tiro badan oo ka mid yihiin shimbiruhu. Waxaa lagu magacaabo Gonarchos xayawaanadan. Waxaa lagu yeeraa ilmaadarka geela. Waxaa halkani ku nool nooc galeyda oo iyada u gaara. Sidoo kale waxaa ku nool nooc libaaxa oo iyada u gaara. Midkaas oo filmaanta hore loogu arag. Isla mar ahaantaasina aad u tiro yar. Waa Puma. Waa libaaxa buuraha. Waa mid aad u tiro yar libaaxa noocan ahi. Waxaa laga helaa buuraha Chile ee Barafleyda. Sidoo kalena waxaa wajahaa midkan loogu yeero Camel Cassinis. Waa mid ugaarsanaysa deegaan wadaagna la Puma. Xayawaanada halkan ku nool midka ugu yar oo ah shimbiraha ilaa midka ugu weyn oo ah midkan loo yaqaano Camel Cassinis. Sidoo kalena luqadda Soomaaliga aan ku lahayn magac haatan la garanayo. Midkan ka mid ah bisadaha waaweyn kana sii mid ah libaaxa waxaa inta badan laga helaa guud ahaan qaaradda Ameerika, gaar ahaan waxa ugu badan yahay Chile iyo buuraheeda Barafleyda. Waxa uu ka ugaarsadaa halkani waxa uu jismi ahaan wax yar oo kooban ka yar yahay libaaxa aynu naqaano qaaradda Afrika. Waxay ku dhareeran tahay badweynta galbeed ee koonfurta Amerika. Waa silsiladda buuraha dunida ugu dheer ee lagu magacaabo Andes. Waa buuro aad u badan oo teetan dalka Chile bay ka bilaabmaan ilaa koonfurta Amerika. Waxay buurahan teetsanay hoy u yihiin Puma, mid ka mid ah bisadaha waaweyn ee qaaradda koonfurta Amerika. Goobahaasi waxaa ka mid ah Torres del Paine, waa meel ka mid ah beeraha xayawaanka ee halkan Chile. Waa dhul aad u buura badan. Waxa uu sidoo kale leeyahay dhul daaqsimeed ballaaran. Sidoo kale waxaa intaas u dheer harooyin. Waa dhul carrasan xayawaan badan la jooga. Goobtan cimiladeedu waa mid aad isu bedbedesha. Mararka qaar waxaa mara durdurro aad u biyo badan, kuwaas oo inta badan barafyada dhalaalay ay sababaan. Waa goob xayawaano badan ay ku nool yihiin. Waa goob qabowga iyo barafka u saaxiiba. Sidoo kale waxay u saaxiib tahay durdurrada. Waxaana ku nool Puma. Waa waxa kaliya ee lagu ogaan karo khibradda libaaxan. Waa qaar aad u dhaga fiiqan. Xayawaanadani waxay meel fog ka ogaan karaan halka uu joogo libaaxan lagu magacaabo Puma. Halkaas fog ee buurta waxaa saaran hooyo libaaxada iyo sidoo kale mid yar oo isaguna ay dhashay. Waxaa meel sare ka muuqanaya libaaxyadan, balse haatan leedh badan ayaa jirta. Waa dabaylaha qaboobaha. Waxaa inta badan waqtigiisa ku qaata halkan muddo 2 sanadood. Xayawaanada iyo deegaanka waxa uu leeyahay khibrad badan.
xataa xayawaanada la jaarka waxaa ka mid ah dacwooyin yaryar oo iyagu halkani waqti kula qaata isla mar ahaantaasna kula nool baxnaano fiicanna ay kala helayay dugsi. Waqti badan oo aan jaar ahayn waa i rumaysatay. Waxaan rajaynayaa libaaxyada ay ka mid tahay Buma inay iyaguna sidoo kale i rumaysan doonaan. Waxaa igu helayay safarkayga saaxiib ka yimi Chili oo isagu laftiisa halkan waqti ku sugnaa balse keligii ah, dadkuna ay kooban yihiin. Libaaxyadan lagu magacaabo Buma inta badan waxay u socdaan ama ay u noolyihiin keli. Waxaanay ku badayeen aagga harooyinka, sidoo kalena xuduudahoodu way ballaaran yihiin. Sidaas ay tahay, waxaa laga yaabaa dhul aad u badan inay ku noolaadaan dhowr libaax oo keliya. U socdaalista halkani way dhib badan tahay, qaboobo badanna way ka jiraan. Kamaradaha ayuu qarinayaa isagoo u gabanaya inuu meel uu ka qabtana rajaynaya, teleskoobna isticmaalaya meel fog waxkaarka saaxiibkiina dusha ka ilaalinayo. Waanay sugayaan inay arkaan maanta Buma. Waa nasiib wanaagsan yihiin, saddex cisho kadib ayay indhahoodu qabteen midani. Cave. I'll concentrate on this one spot and see if she gets used to me.